shirkan loogu magac daray Somatalis ayaa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliland uga furmay magaalada Burco. Shirkani waxa ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda labada beelood, waxaana diiradda lagu saarayay xasilinta nabadda iyo horumarinta deegaanada laba beelood ay wada degaan. Sultan Cabdullaahi Sultan Cali iyo Sultan Maxamuud Guuleed Mire oo ugu horreyntiiba shirkaasi furay ayaa sheegay muddada shirku soconayo in gebi ahaanba shirkaasi ay ka madax bannaan tahay siyaasaddu. Marka u horreysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Madaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadu halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Soomaalilan waxtara inuu noqdo. Inana dad lama hadiyo aynu noqono. Shirkan waxaa suldaanku tilmaamay ujeedada iyo waxa aynu ka dayeynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi. Sultan Maxamed Cabdiqaadir iyo Sultan Cismaan Sultan Cali Sultan Madar oo dhankooda ka hadlay shirka ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka shirku u furmay, waxaana ay sheegeen in qodobo muhiima lagu gorfayn doono intuu socdo shirkaasi. Shirkan maanta anu weli ma tegin shirka weyn manayman horaa uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii nalaga wada hadlada taladeed waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo in wax ku wadno dadka arrinka ka dhexeeya dinnid siyaasi un lahayn mid dhaqan baa ka dhexeeya. Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahadaan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan habar jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey, quruxda badan leh ee gogoshan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayda keenay, wax waliba waxbay ka horreeyaan. siyaasadda marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayda lagu sii tafin. Ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beerood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoodaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan. Gabagabadiina shirka ayaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 7 xubnood oo hagaya ajandayaasha shirka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.